dibadbaxayaal caraysan oo ka cabanaya cunto yaraan soo food saartay ayaa isugu soo baxay magaalada Santiago ee caasimadda dalka Chile. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in tallaabadii ay dowladdu qaaday markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalka Chile ay dowladdu ku soo rogtay guud ahaanba dalkaasi xayiraada dhinaca isku socodka, isla markaana la xiray goobihii ganacsiga, shaqooyinkiina fasax la geliyay. Arrintaasi horseeday in boqolaal kun oo ka mid ah dadka ku nool dalkaasi ay wajahaan cunto la'aan, taas horseeday in dadkani ay dhigaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in dowladdu caawiso oo naftooda ay badbaadiso. amaba taa beddelkeeda dowladdu ay qaaddo xayiraadaha si dadku ay u shaqo tagaan. Ciidamada booliska ayaana dadka u adeegsaday sunta indhaha kaga ilmaysiisa iyo baabuurta biyaha tuura. Madaxweynaha dalka Chile Sebastian Piñera ayaa isagu hore u ballanqaaday inay dowladdu isu mucaawino sii doonto dadka danyarta si ay uga badbaadaan saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19, balse dadweynaha dalkaasi ayaa sheegaya in ballanqaadka uu sameeyey madaxweynuhu aanay waxba ka hirgelin ilaa hadda. In ka badan 64,000 qof oo soo rartay cudurka COVID-19 ayaa ilaa hadda laga diiwaangeliyay dalka Chini, halka tirada dadka cudurkan ugu geeriyootay gudaha dalkaasina ay kor u dhaafayaan 480 qof.